malin eskol betikte. Malin sönkör başı kaysa malin eskol betikte. Malin sönkör başı kaysa malin eskol. Mahalla bara ya. Avec sonaj ine vah barato ine şakayşato. İne vah barato ine vah şakayşato. İne lağak digato. İne vah semaysa la bara ya. Mirki winato diplom ki yaşan ba haga meşu dana gdi aruta mahalla bara. Kedib ilmuhu avec son diplom ou amisi yahay meşu dana yinu kushakatagu ya la bara. Mais Djibouti, lorsque tu viens à Nogobor, quand il y a une demande, il y a un bar qui est logistique. Il y a un bar qui est là. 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 ورانو شقان كوي ديستو ودنك ميزيخ كيس كيس كده ودنك محادو محاو عاي ودنك ودنك كيني وين لكن انو شقان كوي ديستي ودي يرد شقادي مالين كالو كافي غوارك وعيو رادو عن فرباتا انا ذارك ما اوتك تيدا بيقولي انا ذارك ما ادي دي با يرد الشي ما ذارك با يرد لي حقان سكون نقانا اكوز دي قبيل بس تيمي كوندان اكوز دي قبيل بس ني كابا قبيل كأن قبيل كاوتك بوكوا tanna baabaysay anaga si saawiya ilmahana maxaa la barayaa akatoqso inuu maalin wax barto maalina uu shaqo tagaa la barayaa kee sankar uu shaqeeyo adigana adoo diplom loo intee lago ciradii lay oo wax soo barto waddankaaga wax soo barto layaa lagu leeyahay hebel baaka misuule orday buu hebel tag alla ilaaha iyo alla ilaaha iyo waxa jibuuti ka socda iyo aqliga ka socda iyo aqliga dadka lagu socdaan waa waa adduunya cerba la kala jooga a quatorze ma bebiga la bara inuu maalin uu shaqaysto maalinna maaratay in iskoolkiisa barto jibuutina adoo gadh weyno intee lagoo nin weyna ma gabar weyna oo diplomka maarakan ba tunisia ma france ama melking daa lagu leeyahay markaas soo noqotay maalinta ugu horeysa lagu soo dhawayn fuulada wax lagu daadin in salool yar iyo balaa iyo nacnacay lagu daadin lagu soo dhawayn afinta diplom inta kale daasad yar ba xafad hortiis ka dhigan ahay giga war iskoolkii walaa waa soo galo de waa ka bilaa shaqo yaqinya de adeer ka waa meel haysta waa adeer aad garanayn si qabiilin baatiin kuma yaqaano isma ba garanaysiin ba ninkan ama gabadha lagu dirayo ministarada isma ba garanaysiin ba qof isgaranayn baa lagu dirayaa mudana geenilna wax uga sheekeena waa nigeela dhegaysanayadii waa adduun iyo cid baa la kala jooga bal wan dhegaysan ina hadana uma dareen jibuuti oday à l'instar des autres pays n'est-ce pas nous avons la paix intérieure et extérieure nous avons la cohésion sociale justement en parlant de difficultés l'un des sujets qui revient le plus souvent dans les critiques contre votre gouvernance c'est la vie chère qu'avez-vous fait monsieur le président pour soulager la population par rapport au prix de l'électricité qui est la plus chère de la région nous ne sommes pas un producteur de pétrole n'est-ce pas nous ne sommes pas arta atan mit soqato en umada reer jibuuti en ismaaciil umar geelle wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu imika leeyahay waa dishes different mondagiisa labaad ama mondaasiisa saddexaad wuxuu ku soo fulan bataafaraad buu xurinayay geometrigan kicinaya koraan baan abuurayaa waxaan samaynaya etiopia imagine buu yiri koraankii muu abuurinay etiopian buu doontay waddan buu nagu xiray biyihiina xuri etiopian ka doonaya wuxuu mondaaga ugu yiriba mondaagii saddexaad baan u jeeda ahaa wuxuu u yiriba geometrigii wixii baan kicinayaa biyaha kulul baan ka dhalanaya wixii uu ka boodayba etiopian buu iska tegey balaag etiopia waddan communist $300 baan haysto anigoo waxaan tegey boli mikhail baan tegey waxaan siri $300 sarifatid askar baaba ay timidaba antena war anuku war raacay iyo meeshaan isku qabsanay shan kale askar aan lay keenay oo mid la socdo oo harto bota kii bay raana la hadlay kii bay la hadlay wuxuu yiri lacagtana sidatid meesha kuma sarifi kartid
kuwii waa maluguri masarifisi mey anagu ma sarifino waa dadk way dafreenba anagu wuxuu ihi mey anagu ma safarno waa li dafray wuxuu ihi monsieur lacagtan xagga laguma sarifo waan ku arkayaa étranger baa tahay passeport jubisan sidataa visa maraykana ku yala malaa dibida ku socotaay wuxuu ihi xaggan lagama sariftee banka tag kasoo sarifo kadib bir la kaalay anaku kaxanay biguri kuma raacay kuran salaamo taxi war raacaya contrat waa qaadanaya contrat bira taxi taxigii laygu yaaray nin qaado banka geeba liguri banka ligii Ethiopia nigri banda leerada ligii $300 kiman kasoo sariftay waan ewan imidi muxuu ka fikirayaa Ethiopian gu eega eeg waxaan sheekaynaa soo waday Ethiopian muxuu ka fikirayaa birkaas inuu banku lacag uu ka helo lacagta dollarka bankuna lacag buu ka helayaa dawladdu lacag bay ka helsa dollarkana duu waxa Ethiopia qaadanaysa dollarkina est-ce qu'ils ont profité oui ou non oui ils ont profité mais regardez chez nous ce qui se passe le commerçant des Bekadou Jordan waxa lagu yibiya birba lagu yibiya wadanka dhaxdiisa arab ahaado oromo ahaado habashi ahaado afar ahaado soomaali qoladu doona noqdo tous les commerçants Bekadous ka shaqaysta bir adaw gashil ka qaadanaya bal kama fikirayaan banka xagga ku yaala ee shaqaale leh ee kooran bixinaya ee biyo bixiya badaad bixiya wax kasta bixiya dukaankan kama fikirayo uu ka qaadanayaa alaabti buu kiibinayaa no dukaanku inuu raadeed waa lacagtan birkaasidid orod banka geeyo soo sarif siduu banku lacag u helo paske banku lacag buu bixiyaa ma mushaar buu bixiyaa ma wax kastuu bixiyaa ma sidee wadanka dhexdiisa bir loogu isticmaali le pays on ne sont pas en guerre notre l'argent est nous sommes forts monétairement ma hakanay ina nus wadankii dhana oo bir isticmaalo ee intii guud intii british ka soo sakeys intii british ka maratay in talyaanu noo dhisay bilbilaa ka sheesana ee lacagti Djibouti isticmaasho intii Bekadou Jordan isticmaasho birta ma hakantay dukaanada waa weyn oo dhan parce que le gouvernement ils ont pas fait le bon travail in iradaan beer wad dukaanka bir qaata il va ramasser un ticket amont ba lagu siin ci va payer dukaankana waa laga xiri saddex bilood comme ça bir ma qaadanayo birta waxaa la geyni banka Djibouti bedeli banka Djibouti tama faran duub boqolkii qarshi ka helo oo inta laga sarifto c'est quelque chose pour lui parce qu'il paye l'électricité il paye salaire il paye wax kasta bixiya banka ina wadanka dhexdiisa lagu isticmaalo waxaas marka taana waxa ay igelisay sepour maratay Ethiopia waa dad kafiga marka Ethiopia ayuu nageeyay ta kale wuxuu ka hadlay mudan Ismaaciil Cogan wuxuu yiri petrol aguma dareer Djibouti petrol kan ka hadlaynaa daba petrol ka barilkii waxa la siiyaa $44 $45 $75 meelaha gugara waa baril petrolki petrol meel si nay buuri anaga kooraanka ku kicino alaaqa troisième mondagiisi waxaa waxaan kicinayaa buu yiri geometriga maantana wuxuu yiri gaas ma haysano okay laakiin mid baan sheegay ummadda reer Djibouti markaad aad poor aad leedahay taa pas besoin inaad ka fikirtid oo ummadana ka dhaadhicisid mar walba gaas ma haysano wuxuu joogaa mudan Ismaaciil Cumar Gale chef d'etat wuxuu yahay depuis 23 ans 23 ans markuu laba sano joogo duu ura la war milixda sidee tahay wadana badan contract la sameysano milixdan dhoofino juniyadii hadaan xitaa sii lihin milixda laba boqol ka tafarn hadaan sii lihin oo adduweynaha dhulka baraf kale iyo dhulka kale u baahna aan dhoofin lihin ina aan safin lihin oon iibin lihin waa petrol taaba soomaa wa ilaahay waa wuxuu ku siiyoon lacag ma kaga soo baxday sama kaluunka badda iska dhadhamanay badda Djibouti ku dhadhamanay adaa la soo guro oo saardiin laga dhago in maxay laga dhago in max la sameeyo oo Ethiopia agtada boqol iyo jarjar milyan aad u dhoofisid oo laba boqol xitaa ka siisid konton adigu shan laata faran oo ku yeelatid oo dawladdu ku yeelato kaluunka laba boqol ku maxayna la siiyo markuu Djibouti lagu dhex iibinayo boqol konton lagu dhex iibiyo markuu Ethiopia la geenayo lagu siiyo laba boqol wax
joogbiyana intii ka heliyeen iyagoo siistaan ade wax ka boodboodin adun ade ashuurna ade 25 franc oo aad ka qaadid par shashe kalluunkiiba oo kalluunkaaga safaysatid soo lacag uma wiishti waxay qaadaa kontenaarka faaruqa markay dhaadhaceen kontenaarka buuxa markay soo dhaadhaceen waa 50 mil markay dul dhigtan isaga faaruqna waa 50 mil maalintii intaasoo kun oo kontenaar ayaa la dejiya intaasoo kunna waa la saaraa wadankaas muxuu ka yaqaanaa petrol wadan milix haysta muxuu ka yaqaanaa petrol wadan kaluun haysta muxuu petrol ka yaqaanaa wadanka noqdaj la yidhaahdo muxuu haystaa gaas iyo kaluun badanka weliba wuxuu iibiyaa waa kaluunka wuxuu iibiyo xoog buu kaluunka yurub u dhex geliyey ilaa maraykanku yimaada kaluunkiisu ilaa raashi u geeyey kaluunkiisu iyo petrol yar buu soo saaraa petrolkiisu aad uma sii badnaba haddana waa wadanka yurubka ugu qaniisan waxaa lagu oranayaa waa kuweytka yurub baa lagu oran wadanka noqdaash parce que ils ont géré bien ce qu'ils ont qofku wuxuu jireeyey ce qu'il a ilaahay wuxuu ku siiyey malix ilaahay wuxuu ku siiyey kaluun ilaahay etoobiyu kaa dambaysiiyey oo boqol iyo jarjar milyana uge uka iibi kont haddana waxaa lagu siiyey boorka geesta africa ugu weyn baa haysataa kontenaarka sidaa u qaadid second ka sidaa u dhigtina waa second imise par jour baa dhacaysa imise par jour baa la fuushinaya maxaa gaas maxaad ummadda mar walba ugu dhaadhicin petrol ma haysano petrolka maxaa la siiya bermiilka dhan isagoo buuto oo la safeen waxaa la siiyaa $45 maaha bermiilkii petrol mar walba maxaad petrol ugu carari petrol ma haysano petrol ubli petrolka julaa petrol wax ka badan baa haysataa tina pas besoin petrol petrol ma haysano wa depuis uu imiday petrol ma haysano muduna gelli petrol ma haysano mais tu n'as pas besoin de petrol monsieur gelli min xidadaadaa safaysatid baa joonidi 240daa siisid baa kaa badan waata maalin walba ilaahay kusoo buuxinaya waa ceel dhammaanayn kalluunka haddaa etoobiya u dhoofisid oo safaysid xabad tajoro shirkad ka furtid xabad ka furtid ubax xabad alisabiix ka furtid iyo maxay haddana waan iloobay haddaad si fiican loo jireeyo maaragtay alisabiix maaragtay shirkada maaragtay sibirka oo etoobiya un sibirkaagun etoobiya qudhaata geesi etoobiya sidaaba u baahanta sibir waa sibirbalaa sibir baa etoobiya ma yaalo sibir taawun haddaa safaysid alisabiix sibirkeeda aad dhoofisid buljeeg alisabiix ba taawa ku filnaaba iyo hareeraheed o dhanba waxaa ka badanba etoobiya qudhaata ka qaadata ka badan sikada aduweynaa u dhoofinba Le problème, ce n'est pas, M. Guélé, ce n'est pas le pétrole que tu penses. Le problème, c'est de comment de gérer le peuple et le pays. Pétrole, il y a le bon de l'homme de la garde à l'homme. Pétrole, comme on travaille. Ghana, pétrole, comme en Afrique, où on s'en va, c'est à dire que Gajon est à Ghana. waa wadanka wadanka maaragtay africa ugu weyn ee petrolka xitaa waxay ka horeysa nigeria ka horeysa sidii jinka ayaa loo iibiyaa ummadeedu way gaajoonayaan maxaa keenay sur le mal gérance petrol muxuu tarayaa wadanka adeeba ghanaba ka gaajoon sababa waxaan ujeedaa angola ujeeda stanfurgara lahada angola petrol intalag ma haysta angola waa wadanka ugu weyn africa ee inta milyan ee laga qaato angola angola haddana way gaajoonayaan angola haddana petrol bay haystaan maxaa keenay gaajada sur le mal gérance marka waxa weyaan ummadda reer jibuuti waa waxaan maalin dhow lahaa war anigu war wax mar walba laga dhaqaaqa waxaad haysatid sideed aad u isticmaalaysaa sidee wax u iibinaysaa sidee wax u kala samaynaysaa d'abord il faut utiliser de vendre le produit que tu as dans ton propre pays sibirkaaga milixdaada kalluunkaaga saddex baa haysataa boorkaa haddana kuu yaalla afar baa haysataa bermiil yaro oo toddoba iyo afartan dollar la siinayo maxaad ummadda ugu dhigaysaa wax weyn petrol ma haysano saseeqaya petrolku midna haddaad petrol ka fikiraysid libiya petrolku gaaska bilaash bayna kugu siin jirtay libiya petrolka aad groupka jvidio maxaa baloran jiray jaamac ali gelle bilaash baa lagu siinay libiya noo soo diraysay bilaash
Alors que nous, les Djiboutiens, on payait. L'Agen Tchalak balle bihine et Koranka. Libye ne blâche pas de nous sur le risque. Pétrole à Dakar, les Simodanes, Mme Mergil. Et Missa blâche, il t'a connu. Depuis Hassan Goulila, il t'a Kadhafi, il y a pétrole qui blâche le Wissiné. Adana Rio Djibouti, il y a un Agba qui a dit pétrole qui blâche. Matre Rio Djibouti. ميجاوات كيبان كاسكاب بحيه ماتري بترول كينو بلاش ليبيا نعاوس ماتري مال المغرب ميم جامع علي قال لي حتى مول الوغ سيتي غراتوي بترول لا داك فكري سنا بترول واه كان انت مبكو جرا كامر ديربا 450 كيلومتر 350 كيلومتر مبكو جرا ادي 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 مارتا دي بترول لا دوني شدي ماشي برميل كان تضبيه انت لو غش شنو هذا الرقيش باكو سو قادن باكتا لا تعلمه waxay doonaysaan awayd waxayna iibsan markabkii petrolka labana xitaa wadanka uu iibsido laba isdhaafaya kan markuu meesha ku shubo kan uu doonayo isdhaafay xitaa si mid aqligi ma jiro